عسر نبرك كوغو يالا مخرب روحك كوغو عايا عشاها بأدو سامح قفك عيبتا كوو قورا شرفتاد عيديا عردقاق حوب سيبا كو أمان بالعرب كاقا أود روحك كوغو عيلي ايكو بدي علو ليوغا أدون واعا جلد داسي هدو عشابا كوو باهدو خلد كيها كو عقابين ننكا عنا يمال كاقو هدو كوغو عيسين وايو و أبال كردو عاوا وح عجيبا هاو قادن عانوي يدعدا داسي عدك الروحة آد سيسي عانيو قسين شيلان اديقو عرور تادا عشا اي قدبا سيتشي هدو دهو عسو مادا ما يقان نوعين كيدا هايس اورن عمبارين تا اسكي علي اديقو عيشي اي عافي كسار لابتا هدو جرو قف عدو غاقا عشا داد لبنتا قادو عاسيا ونا قاقا اديقون علي سنينبا dowlaha cadee aadiyar dadku ma aha wada aaqil kama sinno cilmiga diinta ciseyntii hanayntoona marka aad arriga guusha aqta saarto eed gaado qof cadoonaya jooga dadkan kugu cabaadaya cidoodaas inaad dhaafto waa calool adeygaaga ifku waa cibaarooyin ee cashar ka bara buuxa ruux awlan oo daalan timihiisa ciid fuushay calalkiisa jeexjeexan cagaagnida ha kaga leexan casharkeedu waxa weeye dantu ceebo weyn maaha waxaa jira curyaan jiifa cagaha la aan soconaynin cisbitaalka waxaa yaalla caafimaad qof aan haysan oo cudur xanuun liita waxaa jira caruus ruux ah iyo caawi ruux mayd ah waxaa jira qof cayloobay iyo ruux camilan maanta waxaa jira qof cirro yeeshay iyo cunug la dhalay saaka cugashada haddaad ruuxa calmashada qalbiga siisay ha ilaawin calafkiina dhagool aan cod kuba gaadhin waxaa jira qof aad saarmay indhahoon cishana fiirsan abuurtaas casiis uumay qasri ubaxu ceegaagay shimbiraha cidood yeedhay oo cagaaran ruux seexda iyo ruuxa meel ciid ah geed caw dhigtaa jaar ah cilmi ruux leh oo fiican cibaadaysta oo diin leh qof yaqaan casiiskiisa deggan oo calool xaadhan cishaduu gafeed aragto ka daaburushka ceebaynta qofka caasha kuu qaada adigoon caruuraynin cadibayninkana toocsan coon moodin ruux waalan qanci caadi weeyaane.